munaasabad lagu soo bandhigay boo ka hadlaya marxaladii kala duwanaa ee dalku soo maray ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kaasi oo loogu magacdaray madaxafkii cadaabta waxaana uu soo koobay boogan taariikhi kala duwanaa ee dalkeenu uu soo maray madasha waxa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xilbanaanada labada aqal siyaasiin dawladda ka tirsan iyo kuwa hore ugu soo qabtay dalka waxaana qoraa ka aha boogan bandhigiisa ay joogan dad kala duwan Abdulqaadir Shirif Faarax ugu horeyntii isaga ayaa daafuray munaasabada waxa uuna ka warbixiyay marxaladaha kala duwan ee qorista buugan ku kaliftay iyo ujeedada uu kala ahaa buuga madhafka cadaabta iskama uusan qormin ee waxaa jiray wax hordhac u ahaa oo soo diyaarinayay qofka hadhow buuga qori doona oo aniga ah waxaan mar ku talagalay in aan muxuu ahaa muqaalo ka kooban oo salig u noqda evolutionkaas waddadii aan u soo maray ugu dambeysta madaxafka cadaabta in aan qoro reer banoodka waxaa la yidhi iida muxuu xaada kuwa dhawaaqan iibta bay yidhahda eebta marka dhinacaas markii loo fiiriyay reer banood baa nahay eebta weeye laakiin xaa baa lala akrinayaa xeebtii geerida magacaas wuxuu ka imaanayaa xasuuqii xeebta jasiira waxaana ku jira liiskii subaxaas sheebkayga ku jiray gabadhii yarayd oo aan gacanta hayay hal sano iyo bar jirta waxaa yidhi iyaduna noqotay shakhsiyad caalami ah warsan shiraal yirahda waxaa dhankiisa ka hadlay munaasabada cabdiraxmaan maxamed cali gudoomiye hore ee degmada wadajir oo ahaa qabanqaabiyaha madashan quruxda badan waxa uuna yiri buugan xanuunka ee naga haya dowladnimadu tilmaama tafaasiil yar oo inta ka sheego waxba soo ma kordhinayso waxa uu tilmaamaa cudurkii dowladnimada helay mar haddii cudurka la helana cid kasta oo rabta horumarka dowladnimada inay ka shaqayso fikir ay ku abaari karto ayaa uga baxayo sida ay uga qayb qaadan lahayd doorkeeda ku aadan dhisidda dowladnimada inkastoon hadda xaaladan meel wanaagsan aan marayno Professor Ibi iyo Senator Dr. Cismaan Maxamuud Dufle oo dhankooda madasha ku sugnaa ayaa dhinacooda waxa ay jeediyeen hadal dhiirigelinaya isla markaana soo hadal qaaday taariikhda dalka iyo marxaladihii uu soo maray buug hadda akhrisid marka min albidaay ila nihaay waxaa ogaanaysaa taariikh badan oo dad ogeyn oo Soomaali ka dhacday oo leedahay waxaan Soomaali ma ka dhaceen waxa qori karo qof xogaal ah please intu aw sheegay awgay tarxabaan raa inaan ku soo koobo oo ah haddii aad rabtid inaad ogaato taariikhda dhabta ee Soomaaliya cilmi aad ka faa'iideysid da'deedan aad tahay waxaan qabaa inaad ka faa'iideysataan inaad buugtan qaataan oo wiliyada ku ekeysiina xamar keliya geeya degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka anigoo dad wiilal intii jooga waxaan ku yiri wargada oo ilaa iyo shaaqii meelaha mid qaamul ka rabani meelaha aan degdanay hal la geeyo haska akhristaan barhaarka marka daris baa lanahay dadku asaa ka dhashay magtay marka saan isu ogaano dhinaado waxaan la ka qoray waxaan wad qorteen maaragtay marka caawab ila hal la gado kula dhowr xabaal la qaado tuulada ilmaha abaar xun baa jirta abaartaas buugta kaliya uma geeyneen biyana waa geeyna waa qabaa Professor Ibrahim aad u maasan tahay dalka abaar xun baa ka dhacday kuma raacsan inuu magacyo sheego dad badan ka taajisan baa dadkaas jooga laakiin aan iimaan lahayn iimaanka Allah nagu sugo waa buug runtii taariikhda yacni dhabtaheed koobaya dhacdada waxaa tii la yiri aboonka waa joogay aboon kalabe waa tii ahayd taariikhdu he dadkay bartaa dunida waayaheeda taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda wali waxa jira aboon tiriyo heesi waxay ka mid ahaayeen ka bixi jiray idaacadeenni wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Haaji iyo ra'iisul wasaaraha hore Cali Maxamed Geedi ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadan ayaa buugana inaan akhiyo runtii Soomaalidu waa dad oral ah weeye oo waxa yaaba in laga sheekeeyo Axmed Gurey iyo Sayidkii wax heshay ayadoo qoraal laga helay dadka waa dadka hore marka adduunku waa isbedelay jiray shaqso baa soo baxay af Soomaaliya baa aad tagay marka haddaan la helin buugsi oo kale oo Soomaali ka hadlaysa waxa iimaaneysa in taariikhda Soomaali khatar ay gasho waqtiga buugan la qoray ee gabagabadana way ku jirtaa hoggaamiyaal fara badan oo afrikaan ah
iyo carab iyo taabtay qoraal hoggaamiyaashaas dalalkii ay hoggaaminayeen waxay gaareen gaarsiiyeen dalalkaas meel oo aad iyo aad u sarreyso waxayna u baahnaayeen markaas muddadii aaday xukunka ahaayeen horumarkay ay gaarsiiyeen in buugta inta la gata la akhri walaalayaal xasuuqa dadka kuma dhicin kaliya taariikhdeennii ku dhacay hiddihii iyo suugaantii iyo ku dhacay aqoontii uu ku dhacay hantidii uu ku dhacay sharafkii iyo karaamadeennii uu ku dhacay waa uga mahadcelinayaa ustaad cabdulqaadir shire inta uu ururiyey ee caawa soo bandhigay iyo taariikhda uu noo sheegay waa adag tahay in loo bareero geesinimo gaar ahayna u baahan tahay inaad runta sheegto dadku runta waa ka cabsadaa runta ayaana daawayn kartaa beenunama daawayn karto buugga anigu waa dulmaray waa akhriyey xaqaa'iq fara badan baa ku qoran oo loo baahan yahay in inta la gato la akhristo oo jiilalka jooga iyo kuwa soo socda la baro qaranjabka nagu dhacay xanuunada uu leeyahay aad ka dareemaysaa cashar bay u noqonaysaa marka soomaalida inaan loo noqon aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay luqadda soomaaliga ku qoraya waad aragtaan soomaaliyay madxafkii iyo maktabkii qaranka in la dayac galay laakiin waa faaro wixii la dhigi lahaa ee laga akhrisan lahay waa kuwa buugtaan oo kale taariikhda wax badanaan wada akhrinay xasuuqii ruwaandha ka dhacay sida loo qoray iyo sida cashar u noqday adduunka ama afrika waad aragtaan ma fududa inaad adeerkaa iyo in adeerkaa aad tidhaahdo waa khaldameen islaamkuna sidaas uu qabaa inaad tidhaahdo ilaahay wuxuu leeyay cismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha